بسم الله الرحمن الرحيم تاريخ مركة يا هيد صدح يتبنك إلا أفري يتبنك بيش الجناية لبكون إلا أتني كودة محكمة سرع جمهورية فدرال كصوماليا وحاي مقالة مقدشة كومرت قليسي شير سندات كصدحات أقرصور كجمهورية فدرال كصوماليا شيركة وحا كسوق يبقلي قرصور كالبدي سهر قرصور ك dawladda federaalka iyo dhamaan dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya shirka waxa kale oo ka soo qayb galay wasaaradda cadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ururka qaranada Soomaaliyeed xafiisyada hanti dhawrka guud iyo gariiqaanka guud ee dawladda ciidamada booliska iyo usluubta Soomaaliyeed ururka haweenka rugta ganacsiga jaamacadaha culumada ururada bulshada rayidka ah iyo qaybo ka mid ah bulshada caalamka shirka waxa maalintiisii labaad ka soo qayb galay wasiirka koowaad ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo hadal jeedin ku aadan garsoorka hormuudiyad kora loo sii diyaariyay marka insha Allah taala uu jeedin doonaa laakiin waxa lagu qoray ka jeediyay madasha shirka ilaahay subhanahu taala wax rajaynaa soo caafimaad qaba inuu jeediyo shirkan oo aan mid qaanuni ah sida ku cad qodobka 3aad ee xeerka nidaam garsoorka 1962 waxa diirada lagu saaray waxqabadka garsoorka sanadkii tagay caqabadaha ka hor yimid iyo kuwa taagan iyo qorshayaasha mustaqbalka. Shirka waxaa lagu aqoonsaday muhiimadda ay leedahay sii wadida dib u habaynta ballaaran ee ku socota garsoorka dalka si uu xilkiisa u guto si madax bannaan una xaqiijin karo dhowridda sareynta sharciga, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo bixinta adeegyada cadaaladeed ee garsoorku u xilsaaran yahay. Ka qaybgalayaasha shirka shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya waxa ay soo saareen warmurtiyadkan. Shirku waxa uu bogaadiyay isbeddelada ballaaran ee lagu sameeyay garsoorka dalka sanadihii ugu dambeeyay, waxaana uu soo jeediyay in dadaalladaas la sii kordhiyo. Shirku waxa uu soo jeediyay in ahmiyad gaar ah la siiyo fulinta xukunada garsoorka si kalsoonida bulshada dowladnimada ku qabto sare loogu qaado. Shirku waxa uu soo jeediyay in la dhiso booliska garsoorka kaas oo fududeyn doona fulinta xukunada iyo sugidda amniga hay'adaha garsoorka. Shirku waxa uu ku baaqay in si wada jir ah loola dagaalamo musuqmaasuqa, maandooriyaha iyo been abuurka. Shirku waxa uu ku baaqay in la dhameystiro hannaanka cadaaladda dalka, dib u eegista dastuurka iyo dhismaha golaha adeeg garsoorka. Shirku waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in shuruucda dalka loo dabaqo, fasiro, loona hirgeliyo hannaan midaysan. Shirku waxa uu soo dhaweeyay dhismaha macadka tababarka garsoorka. Shir sanadeed garsoorku waxa uu hoosta ka xariiqay kaalinta garsoorka ku leeyahay ilaalinta sareynta sharciga, ku dhaqanka sharciga iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Shirku waxa uu mahad celinayaa madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sidoo kale wasiirka cadaaladda oo taageeradooda la'aantood aynan hirgasheen ee isbeddeladaas aan soo tilmaanay. Gunaanadka ka qaybgalayaasha shir sanadeed garsoorka waxa ay maxkamadda sare uga mahad celinayaan qabashada iyo joogteynta shir sanadeed garsoorka dalka oo sanadkii 3aad qabsoomay. Shirku waxa uu bogaadinayaa una mahad celinayaa guddigii qabanqaabada shirka 3aad ee garsoorka.